dabkan waa dabkii ugu darnaa ee sabab qasaaraha hantideed ayaa ka kacay xarada qaxootiga ee xagdheer ayadoo ay ku gubteen in ka badan 3000 guri hadaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii oo saameynta ku yeeshay dabkaasi oo la hadlay TV-ga idaacadda SBC dadka ganacsatada ala ay dadka baatiyada gudanay oo baatiyada maxay ahayd ka raadiye shaahiga baatiyada jumlada anaga ma keenay laakiin dadka dadka jumlada keenay anagana tafaariiq la yaanaan 23 kishin ayaan ka faa'iideysanay marka sida darteed maxay ahayd suuq anaga ma ogeyn dab weyn baa ka dhacay dadka ganacsatayaasha oo ku qasaareen marka ilaahay wuxuu keenay anaga maxay ahayd ma qaad weyn waa amr ilaahay sida darteed aniga waxa hadda iga gubtay xoogaa xoogaan waan la baxay alxamdu shukr laakiin hay'adaha daaqda bixi waxaan ku cidsanaynaa sida iyo inta oo kale ina ganacsatada ay taageeraan oo ay taakuro weyn ay u bixiyaan xalay anan dambe marka eed hal saac oo haweenimo ayaa waxaan aragnay dabka hulcayo marka anagoo dhalinyaro fara badan waxaan isku doonay inaan dabka soo gaarno dabka marka amaanane sayd ayuu ahaa balse wixii aan ka qaban karno waan ka qabanay waxaan ku noolahay xerada xaqaxootida xagadheer meeshaan u jeeda dab badan baa ka kacay dad masaakiina oo xootida deganaa waa ku baabaay ukaanta beelay uku guryo beelay waa ugu gurmanayay wax kale ma jiraan waxaan ka cabsanaa meesha caalamka iyo hay'adaha samafalka iyo hay'adaha NGO-daba inay qaxootidaan dadka masaakiinta gubtay inay gurmo degdeg la soo gaaraan gurmo degdeg inay la soo gaaraan dhanka kale wafdi ka socday dowladda Kenya uu hoggaaminayo xildhibaan Ilyas Barashiil ayaa booqasho ku yimid xerada qaxootiga ee xagdheer iyagoona kulamo la qaatay dadkii waxyeelada ka soo gaartay dabka iyagoona sheegay in dowladda ay ka qayb qaadanayso caawinta dadkaasi suuqa xagardheere oo xalay markay 7:15 daqiiqo ay tahay habeenimo ayaa dab ka bilaawday waana mucdi muxuu ah magaalada bartamaha magaalada dhinaca ganacsiga wixii tukaama ama hodheela oo maartay mise restaurant wax laga cunay kulli ayaa dabki saameeyay meesha hanti intaasoo billion oo dollar hata million ma dhigi karay maxay leey aad bay lacagta u fara badan tahay ayaa maartay 3000 oo maartay tukaan ayaa maartay gubtay waana meeshii 200,000 oo dad ay u soo shaqo tagayeen ama ay u soo ganacsanayeen maarka dharbaxa weyn baa nagu dhacday dadkana waa dad ogsoon tahay maartay dad danyar ah oo bil u saaran yahay oo dibadaha lacag looga soo diro oo sugaya bishaas inay lacagta iska bixiyaan ee haddana bil kale wax qaataan si kastaba haatee waa markii ugu horeysay ee dab noocan ah uu ka dhaco xerada qaxootiga ee xagdheer maxamed faarax guleed raadiyaha ee TV-ga SBC xeryaha qaxootiga ee dhab